kulan wanaagsan saaxiibayaal halkani waa channel haddii ku cusub tahay fadlan subscribe dhe isla markaana gambaleelka yarkaasi taabo sida hesho wararka iyo barnaamijyada aan halkani idin ku soo gudino daawadayaal waxaa jirtay in fanaanka Qamar Suugaani ay gabadh ay uur u sheegato isla markaana ay ku tiraahdo uur ayaan ku leeyahay haddaba daawadayaal warkii hore war soo dhaaf maanta waxaa jirtay in fanaanka weyn Safwaan Halac ay gabadh u sheegato uur gabadhaasi waxa weeyaan fanaanada yadoo ayaana aan daawadayaal codadkaasi hadaba ma aha codadka fanaaniinta ee Safwaan Halac iyo Wiilal Ayaana fanaaniinta Soomaaliye wax naga mudiyeen sharaf iyo walaal qadarin iyo wiilaleena ka dambeyno sidoo kale fadhiixada laga daayo umada Soomaaliyeed iyo walaal fanaaniinteena Soomaaliyeed laga daayo fadhiixada ay oran laha sidoo kale codka Safwaan Halac ay gabadhan Ayaana ay uurka ugu sheegayso isla tabtii gabadhi ay Qamar Suugaani ugu sheegayso uurka ayaduna ugu sheegayso dabaan wax oran lahayn meesha riwaayada la jiray aadar fanaaniinta ka daaya fadhiixada sidoo kale daawada nadiigisa bal codka la sheegayo gabadhan ayaana ay ugu sheegayso Safwaan Halac aan oran lahaa totally waa been abuur bal oran lahaa halaga daayo fanaaniinta Soomaaliyeed ceebta halaga daayo oran lahaa nala dhigayso codkan bal adiguna daawada qiime oo waxaad ku qiimeyn kartid ku qiime bal waa kan codka ay nala dhigayso daawadayaal hello walaalo Safwaan Halac oo seetaha waxa ana ayaan wanaagsan aw na hagaa joogta walaalo taaks soo dhan mi joogaa no dibaysaa maxaa jira walaalo no urbanayay uraayadu leedahay walaalo no habeen ku doonaa xaldoonay banayay uraayadu leedahay walaalo no habeen ku doonaa xaldoonay Nandang kulaha nagadda Nandang kulaha nagadda Nandang kulaha nagadda Nandang kulaha nagadda Nandang kulaha nagadda